caruurtu waxay iskuulka wax ka bartaan marka uu caafimaadkoodu fiican yahay si aad ilmahaaga uga caawisid xagga caafimaadka sanad walba margee baaritaanka guud ee ilmaha iyo barbaarta baaritaanka guud waa u bilaash caruurta haysata kaarka caafimaadka ee medical assistantka ama minnesota care dhakhaatiirta ayaa baara caafimaadka aragtida indhaha maqalka dhererka iyo miisaanka ilmahaaga waxaa kale oo ay dhakhaatiirtu ka caawin karaan welwelka la xiriira habdhaqanka ilmahaaga waxayna hubiyaan in ilmahaagu cuno cunnada caafimaadkiisa u fiican inuu dhaqdhaqaaqa jimicsigana sameeyo ammaankiisuna sugan yahay shaqaalaha baadhitaanka guud ee caruurta iyo barbaarta ayaa kaa caawin kara helidda klinig samaynta ballamaha gaadiidka iyo ilaha waxqabadka kuuleh wixii su'aal ah wac child and teen checkups baaritaanka guud ee caruurta iyo barbaarta shaqaaluhu waxay kugula hadlayaan luuqaddaada ama waxay adeegsanayaan turjubaan